intaasi daawadayaal waxa ay ahayn qodobadii warka ahaatana isagii oo fidsan. Degmada Gureceel oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa lagu soo warramayaa in heshiis xabad joojina halkaasi looga dhawaaqay kadib markii ay gaareen wafdi ay hogaaminayaan xubno ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya iyo xubno kaleeto ka mid ah baarlamaanka iyo labada gole intaba. Waxaa sidoo kale halkaasi ku sugnaa ururka Sunna Waljamiica oo iyaguna dagaal kala soo horjeeday dowladda federaalka Soomaaliya iyo cuqaal dhexdhexaadinaya amuurtaasi. Wadahadal dheer oo miiska lala fariistay kadib waxaa lagu heshiiyey shan qodob oo ay ka mid tahay in la badbaadiyo dadka markaasi halkaasi ku dagaalamaya oo markaasi xabad joojin degdega la sameeyo. Waxaa sidoo kale lagu heshiiyey in ciidamada la kala qaado oo ay ku sugnaadaan goobo ay haatan ku sugan yihiin in muddo 10 cisho si degdega wadahadal la iskula yimaado isla markaan loo soo afjaro khilaafaadka dabada dheeraada ee dadka dhibaataysan ee markaasi rayidka halkaasi uga qaxay xabada darteed dib loogu soo celin lahaa. Waxaa labada dhinac ay gaareen heshiisku meel gaar ah oo ka kooban shan qodob oo kala ah: kow, xabad joojin rasmi ah oo ka hirgasha labada dhinac; laba, in la kala qaado labada ciidan ee dagaalamay inta wada hadalku socdo muddo 4 cisho gudahood ah; saddex, in la furo wada hadal muddo 10 maalmood 10 beri gudahood ah oo shan joogto waftiga hadday tahay Soomaaliya dowladda dhexe waftiga intaan ogaa meesha u fadhiyey ganacsatada joogta meeshaanu meel awoodda lasoo saara weeye dhibka ka dhacay daraaddiis ayadiina waa lagu guulaystay. Heshiiskan ayaa cuqaashu waxay si weyn ugu dadaalayeen sidii colaadaasi loo baqtin lahaa iyadoo dadka guud ahaan Soomaaliyeed dhinacyo kala duwan ba baaqyo uga soo dirayay si xabadaasi loo joojiyo. Mas-uul u hadlay ururka Sunna Waljamiica ayaa isaguna sheegay inuu aad u soo dhoweynayo dhankooda heshiiska la gaaray oo markaasi doonayaan in xabada la joojiyo si markaasi wadahadalladu u sii socdaan. Dhanka kale, xubnihii dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaguna sheegay in ay joojiyeen isla markaana ay baajiyeen xabadii markaasi kala dhacaysay dhinaca ay dagaalka kula jireen isla markaana ay qaateen dhammaanba heshiisyada la gaaray. Arrintan ayaa si weyn waxa u soo dhaweeyey dadka Soomaaliyeed iyagoo si weyn hambalyo ugu dirayay xabad joojintaasi isla markaana loo baahan yahay in la baajiyo dhiigga Soomaaliyeed walaalaha ee diruurta muddada ku dhex maraysay, iyadoo heshiiskuna uu ka mid yahay in dadkii ka barakacay deegaamadii dagaaladu ka socdeen dib loogu soo celiyo. Magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliyana, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ka bilaabeen howlgal ballaaran oo ay ku sugayaan ammaanka iyagoo markaasi guryaha kala duwan si gooni gooniya u baarayay si markaasi ay uga raadiyaan waxyaabaha dhaawici kara ammaanka, iyadoo ayadanba la doonayay in la xaqiijiyo ammaanka magaalada Muqdisho tan iyo markii qaraxyadu isdaba joog ay ka dhaceen hotel Santaraad oo ku yaalla magaalada Muqdisho ay ku dhaawacmeen islamarkaana ay ku dhinteen dad mas-uuliyiin dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ayaa la arkayay iyagoo gaafureegaya dhammaanba xaafadaha magaalada Muqdisho iyo wadooyinka isla markaana dadka baaraya oo wadooyinka taagan si markaasi ay uga hortagaan qaraxyada la maleegayo iyo weliba waxyaabaha ammaanka wiiqi kara. Arrintan ayaa waxaa sidoo kale si weyn u eegiyay shacabka magaalada Muqdisho oo doonayay in ay ka badbaadaan hagaardamooyinka markasta shacabka ku dhaca ee markay qaraxyada lala beegsanayo mas-uuliyiinta oo markaas dhaawac iyo dhimasho soo gaara dadka shacabka. Ciidamada ammaanka ayaa iyaguna waxay markaasi guryaha iyo gaadiidka iyo dadkaba u baarayeen si gooni gooni ah iyagoo markaasi beegsanaya sidii ay u xaqiijin lahaayeen ammaanka caasimada magaalada Muqdisho.